شيخ محمد عبده ملايك الشيكيي دور قصه وكو قبصتي مقالدة مقدشو اي مقالدة نيروبي أساقو ما شيغي إن نوضو كون يساقالكي اللي أكو سوقنا مقالدة مقدشو وجوهي دا دا هادين تاكوحيه مركاسي مقالدة مقدشو كو هردبا هي وقالها دولة دي سوماليا اي اوهو قامنا اي مدحويني يوري سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد يبنى عكلا وشباب اوهو قامنا اي محمد عبد القدني يحزب الإسلام وحل غاسي هو قامنا يي ودايت كا حسن داهر أويس دقاف قرار وكان عي مقالة دا مقدشة عيا اللوغة ساري ودن بينا لما دا كوني يكوي تبانكي أرقى الشباب يحزب الإسلام مقدشة عيا اسكو بدا شي ميل هول عيسى مدى اللوغة سنة قده دا مركي اي امحاراد وقبصتي لما دا كوني يتضمدي بلاو قيدي إلا ايو لما دا كوني يكوي تبانكي دمات كيدا مقدشو waxay ahayd meel uu dabka hulco oo ay ku hardamayaan koox kala duwan shumal oo markaas uu umaaday 2009kii inuu dhaxdhaxadiyo maadaama ay meeshii ka baxday dawladda Cabdullaahi Yuusuf ee amxaaradu wadatay ay isku soo hareen madaxweyne Sheikh Shariif oo markaas uu gaaminayay kooxii loo oran jiray muqaawmada ama maxakiimta Islaamiga soo haray iyo godone uu gaaminayay shabaab iyo Hassan Daahir uu gaaminayay Xisbul Islaam inuu saddexdooda isku keeno oo ay dawlad wadadistaan dibka iyo dagaalkii qaraxna laga daayo umada Soomaaliyeed maadaama saddexdoodu markii hore ay ka soo jeedeen hal dhinac ee dagaalamayeen ay meesha ay ka baxeen 2009kii Muqdisho waxa ka baxay amxaaradii waxa kaloo 2008kii dhamaadkeeda iscasilay madaxweynihii amxaarada keenay ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed wa kana Maxamed Cabdi Umar oo ka sheekeynayo qisadii ku qabsatay iqaabkii uu dilka uu badbaaday Muqdisho xaafadda suuqa xoolaha loo yaqaano 2009kii ayaan magaalada Muqdisho imid waxaan u imid inaan ka qayb galo shir ay lahaayeen culimada Soomaaliyeed waa xilligii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jibuuti oo ay magaalada Muqdisho shirkaas go'aamo iyo bayaan baa ka soo baxay culimada Soomaaliyeed soo saareen xaalad adag baa lagu jiray xaalad kale guuraa lagu jiray xaalad ninkii joogay baa garanaya aad iyo aad halis u ah baa lagu jiray shirkii culimadu marku dhammaaday aniga iyo shan kale oo culimada ka mid ah ayaa waxaa loo diray labadii urur ee wadaaddada ahaa ee hubaysnaa oo markaa ay dowladdii Shariif iska soo horjeeday ururkii Xisbul Islaam iyo madaxdiisi oo markaa uu hogaaminayay Doctor Cumar Imaan iyo ururka Al-Shabaab oo oday markaa uu ahaa Axmed Gudane labadooda waa la fadhiisanay labadooda waxaa ka dalbanoo ka codsanay xaaladdu waa isbedeshay dadkii shalay aada wax wada wadeen maanta inaad wadanka dhexdiisa ku dagaalantaan sax maaha heshiis iyo wadahadal qura ummaddana 10-20 sanood dambe oo dagaalkii dhib ah inay sii karto sababa u noqonin qolihii Xisbul Islaam warcad maynan la siinin qoladii Al-Shabaab waa masalad taariikha hadda ka hor meelo badan kama sheeg waa la fadhiisanay Axmed Gudane ayaa oday u ahaa fadhi dheer baa la qaadanay duubkii ilaa ishaan la fadhi waxaad waa naga diideen markay naga diideenna waxaan u tilmaamay odayaal baa ila socday Sheikh Cali Warsame Macalin Maxamuud Allahu naxariis waa dhintay Sheikh Nuur Cali Jaamac oo maanta jooga magaalada Muqdisho oo ahaayey raggaas aan ahayn markay naga diideen oo ay yidhaahdeen wadaadaha war xogeyn baa tihi waaqican oo ka casantihi 4,000 oo waxaa joogay ugaandhiyaana magaalada Muqdisho 4,000 waxay dhaheen geli baa karyaynaa anaguna waxaan ku nidhi ma eri kartaane 4,000 horta 20,000 iyo 30,000 bay ku imaan doonaan waa soo gaabinayaa xeran lahaada soo gaabinayaa kulankaas markay wax walba naga diideen wa
waxaa ku nidhi mushkiladu way sii siyaadi doontaa, idinkii xisbulislaamna waad islayn doontaan, ummaddada qaybteeda kalena waad islayn doontaa, ciidamadan hadda alleedi waan saaraynaan way soo siyaadi doonaan, marka dambana waxaad isu rogi doontaan iyadii idinkii ummadda inteeda kale inaad noqotaan. Culimadii saasay u jeediyeen, waana ka soo tagay. maalinkii labaad baan aniga keligii ku noqday. maalinka labaad waxaan kala niqaanshay masaa'il diini oo ku saabsan gaalaysiinta muslimiinta xaqdarra lagu gaalaysiinayo iyo dhiiggooda la bannaysanayo. niqaash dheer baan kala galay axmed godane, nin la yidhaahdo fuad shonkale, nin la yidhaahdo maad ka ratay, kulligood way fadhiyeen. waxaan kala niqaashayaa dhiigga soomaalida iyo muslimku inuu xaraay gaalaysiinta ay dhiigga ku bannaysanayaanna inuu xaraay ayaguna dood dheer baa ka dhex maray keligii baana markaa maalinkii labaad baan ku noqday oo masalo taariikh oo 10 sano ka hor waxaa dhacday. markaa kadib inaan bilaabay muxaadaraad magaalada muqdisho aan afkaartaa kaga digayo saaska abu hurayra baa waxaa ku qabtay cidii joogtay waa joogtay muxaadaro aan kaga hadlayo dhiigga muslimka iyo gaalaysiinta. muxaadaradii labaad waxaan ku qabtay suuqa xoolaha. suuqa xoolaha muxaadaradan ku qabtay halis baan galay. waardiyaan watay wuxuu ahay maxaakimta qaar ka mid ay waardiyeenayay inay nallaayaan bay qarka u istaageen, silix baan ku bakanay. muxaadaradii saddexaad waxaan ka dhigay magaalada xaafadda Madiina, meesha la yidhaahdo saldhigga galbeed, meel bannaan ayaan ku qabtay. halkaa muxaadaradii iyadoo socota saldhig baa noo dhowaa, intayna dhaafeen iyagoo hubaysan oy saldhiggii xabada ku rideen baa madaafiid lagu soo riday. dadkii way isjiireen, wax harara caruurtii dumarkii halis baa la galay. waxay ahayd 10 sano ka hor bay magaalada Muqdisho yahay, markhaati baa laga wadaa. waxaan raacay wafdigii qatar aaday xilliga isaga ah oo odayaal iyo culimo isugu jiray oo ay ka mid ahaayeen odaygii la dhihi jiray muxuu ahay nabadoon xasan muxuu ahaay xaag inuu nool yahay umalaynayaa. waxaa ka mid ahaa axmed diiriye, nabadoon axmed diiriye, allah naxariis inuu dhintaa umalaynayaa. qatar wafdigii aaday baa ka mid ah. waan soo noqday magaalada Nairobi, waan ku noqday muxaadaraad musalsal ah oo aada u badan oo dhiigga iyo gaalaysiinta ku saabsan baan ka galay. kadib munaasabad kasta oo ummadda lagu qarxiyo ama dhib loogu geysto, munaasabad kasta waxaa kaga hadli jira khudbado iyo muxaadaraad baan kaga hadli jiray. wixii aan kari karnana ummadda waa la soo gurmanaynay. tii u dambeysay doofe oo midda hadda al-xusuusataan ah waxaan ka galay khudab fara badan, wixii ilaahay uu na waafajiyeyna ummadda u keena oo usoo huruurinay. xataa waxaa dhacday in anigoo jooga magaalada Nairobi intii uu noolaa axmed godane waa qadiyad hadda ka hor inaan u sheeg erkuu isoo diray wuxuu igu yidhi waxaan fariin kaaga wadaa ninkuu isoo diray ninkii odayga ahaa, waxaana ku rabaa inaad wada hadashaan odayshiisa. waxaan ku yidhi maxaan ku heshiinaynaa? wuxuu yidhi wuxuu rabaa inaad adiguna radiinta ka dayso ka aamusto ayaguna ku nabadgeliyaan. waxaan ku yidhi taa macnaheedu waxa weeye lafahaaga ilaasho, dal iyo diin iyo nolkan kadaati waxaan isku hayno naftayda ba naftayda goortii ilaahay qadaray bay bixi, laakiin dal iyo diin baan isku haynaay. hadday diyaar u yihiin inaan ka wada hadalno, ka niqaasho, meeshay rabaan baan ku tegayaa, laakiin hadday tahay lafahaaga ilaasho, waxni way loola yimaado ma haba. intaasoo dhan markay dhacday magaalada Nairobi waa la ogaa. waxaa jirtay salaada habeenka hadduu soo galo cishe iyo maqrib iyo salaada subax, waqti aanaan masaajidda tukan jirin baana soo martay hanjabaad iyo handadaad iyo halisaad dareemayna.
ومحمد ألفا، سلام الله عليكم.